assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan halkan barnaamijka oo aan uga hadalno arrimaha markaasi taagan ayaan maanta waxaan ku eegi doonaa bal xaaladaha wadamada ilaa iyo hadda khilaafka ugu xoogan uu ka dhaliyay cudurka coronaviruska iyadoo wadamo aad u badan hadda ay bilaabeen in ay kala leexsadaan agabka loo isticmaalayo coronaviruska isla markaana looga hortagayo waddanka Mareykanka iyo waddanka Canada oo xaaladu ay ka tafan tahay waddanka Britain oo geeridu marba mar ka dambaysa ay si soo taraysa Soomaali aad u badanna ay ku geeriyoodeen waxyaabaha kale aan eegi doono wadamada Yurub oo xiriirkooda uu sii xumaanayo arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falanqayn doonaa Engineer Axmed Warsame Abdoon oo qadka Escape-ka si toos ah ugu jira ayaana falanqaynaya Engineer Sodow waa mahadsantahay Maxamed anigoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga daawad iyo qof walba gurigiisa ayuu ku sugan yahay oo la iskuma imaan karay ilaa hadda injineerku wuxuu ku sugan yahay magaalada Sheffield Escape kuna ku jira hadii aan ka hormarno xaaladda ugu dambeysay ee cudurka coronaviruska iyo dhimashada ugu badan iyo saameynta wadamada uu ku yeeshay bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed dadku ku raaso salaamaya daawadayaashan oo salaamaya dhammaantiinba waa salaamaya waxaan ka rabaa inaan barka ugu laba ka cudur daarta xoga inaan yar hirgabsanaa aniga qoldheydu oo xabsi maratay asaga la siiso culayskiisa leeyahay hadda su-aashaad u soo noqoto runti xaaladdu aad iyo aad bay uga sii daraysaa maxamedow maanta iyo shalay tirada dadka dhimanaya kor bay xoog ugu kaceen qaasatan wadamada ugu daran hadda mataqaana culayska ugu badan u saaran yahay waxa weeye waa waddanka Faransiiska waa waddanka Spain waddanka Ingiriiska Maraykanka Turkiga laftiisa waa laga soo dayranayaa runtiina cilladda ugu weyn iyo culayska ugu weyn waxyaabaha keenaya waxay tahay iyada oo laysu dheelikari la-yahay xawliga uu ku socdo fayraska kale uu dadka usoo ridanayo iyo agabkii lagula dagaalami lahaa oo sii daba yaraanaya iyo meelihii dadka la geyn lahaa isbitaalada hadday noqon lahayd dadkii ka shaqeynaya neersida hadday noqon lahaa dhaqaatiirtii oo iyaguna qaati billaahi taagan amaba iyagii laftoodiiba uu fayraskii uu maatqana aafo weyn u geystay oo soo wada fidayba ayaa waxay keenaysaa in dheelitirkiiba uu lumay oo wixiiba ay burbur ku sugan yihiin qaabkii matqana gargaarka degdega ah ee waxyaabahan loogu talagalo dharab ay baabi'een haddana ay dowladihii waaweynaa ilaahay baa weynee nala dhihi jira xudud iyo waxay leeyihiin iyo cilmi iyo dhaqaalaba ay noqdeen mataqana nin daad qaada xunbo cuskay waana taas sida aad sheegtayba tan keentay inay iyaga isku soo jeestaan oo lagu dagaalamo agabkii lagu dagaalamo dawooyinkii lagu dagaalamo qalabkii kale laga hortagay hadday aladkii neefsiga hadday taal lahayd kuwii sanka lagu xiranayay iyagana dagaalab fara badan baa ka dhacay in la kala leexsado qaar hawada lagu kala leexsaday qaar ma garanaysaa airborka lagu kala leexsaday arrinta ugu qosolka badneed maxamedow oo shalay dhacday waxay ahayd qalab ay iibsadeen Faransiisku oo China laga soo rarayay airborka asagoo laga rarayo in ay Maraykanku taxariir la sameeyeen ay qaymihii ay Faransiisku bixiyeen 4 jibaalkii inta dul dhigeen ay qalabka ayagu rarteen waxaa kaloo jirtay 3 milyan oo qalabaho oo magaalada Berlin ay soo galata iyaduna saasoo kale ayaa looga leexsaday hawadaba laga leexsaday laleeyahay oo waxaa loo leexiyey xagga iyo Maraykanka marka Maraykankii iyo reer galbeedkii iyo kale ay xulufada ahaayeen way si cudud sheeganayaan waxaana cudud sheegayska dagaalka ugu xulna hadda wuxuu ka socdaa xuduudka Maraykanka iyo Canada kadib markii Canada ay ka carootay in qalabkii iyo wixii ka imaanaya Maraykanka xagga iyo Canada iyagoo weliba cudursadayaal ah ama xanuunsanaya oo isla balkanidigaas Canada ku daa yaryaho u yaalaho raqiis yahay ka gaara oo soo qaato marka dagaal waxaa socda aan caadi ahayn maxamedow oo aan laga sheekayn karin waa tahay marka aad eegtid marka xaaladda Maraykanka iyo Canada waa ka hadashay iyo in mar walba ay sii xumaanayso Maraykanka maxaa ku qasbaya in ay sidan u dhaqmaan su-aal aad iyo aad u fiican weeye maxamedow Maraykanka saadla soconnaba waxaa madaxweyne ka ahni lahaa Donald Trump halhayskiisi iyo halku dhigii uu ku soo galay White House-kana wuxuu ahaa America First
asagoo weliba si aad iyo aad u qaab daran u isticmaalaya awoodda ay Maraykanku ku leeyihiin caalamka, asagoo si cad u yiri shirkadaha Maraykanka ee dunida ka shaqeeya, khaasatan wadamada Asia ee China iyo South Korea iyo Indonesia iyo wax production ka soo saara oo qalabkooda xagga ula wareegay, haddaanay wax alla wixii loogu baahan yahay coronaviruska ee ay soo saarayaan haddaanay Maraykanka usoo gudeen cuna qabateen in la saarayo. Marka wuxuu wax alla wixii xiriir diblomaasiyadeed, xiriir dhaqan dhaqaale, isku xirnaantii, iscaawintii wixii dhan meesha uu ka saaray, wuxuuna u dhaqmayaa sidii wiil wiilasha ku xoog badnaa, ma garanaysaa midba mar baadaya midba marba taqaanaa, u hanjabaya, u caga jugleynaya, wixii ka qaadanaya, ka boobaya, nin uu aabe yeelayana maaha. Marka arrintan waa xukuumadda meesha joogta oo aan cid kale u aabe yeelin. Weliba waxaa kaloo haddana laga sheegayaa Maraykanka dhexdiisa in aan qalabkii iyo dawadiiba loo sinnayn oo dadyowga lagada tirada badan yahay, hadday ahaan lahayd madowga, hadday ahaan lahayd dadka mataqaana latiinka loo yaqaano, mataqaana garanaysaa dadka kale ee jinsiyadaha kale ah oo dhan aanba afka loo saarin oo laga ilaalinayo, qalabkana aan laga furanayo oo qalabkan la isku xiro aan iyaga loo ogolayn. Marka dhibaato aad iyo aada u weyn oo waxaa soo baxday rugtii casriga maanta la jooga, aan cid ku fakaraysaba la arag wax lala yaabana ah. Arrimahaas Maraykanku uu ku dhaqmayana waa fadeexad ayay waxay ku tahay xataa wixii la dhihi jiray xulufada, waxay keentay taa Maraykanka ka sokow Yurub dhexdeedii xataa inay iyadu la ishaysato. Saada socotaba Yurub iyo Yurubku isku lacag ay isticmaalaan, yuuroday waa isticmaalaan, waa dad dhaqaalahoodu isku xiran yahay. Haddana mar alla marka cudurkan soo baxay, nin walba naftaada, nebi walba ummadaaday noqota, cid walba haba gooniba ula jeesatay inay magaranaysaa bal cadowga iyadu iska dhiciso hergebkan cadowga ah oo dadka gumaadaya oo weliba u gumaadaya si aan weliba hore loo arag oo lala maqal oo taariikhda laguma haya baa layidhi. Wax cudur sidii mawjado iyo hirar u socda oo saa un afarta gees dadka soo galay oo qofu ku dhacay, kii qufaca laga cararayo, kii hindhisa warkiisaba isaga daa. Oo markaad haddii hindhisa ku qabato waxaad ku qasban tahay inaad qarsato, haddii kale waa lagaa kala cararaya ama waxaba laga yaaba inuu qabto. Maxamedow, dagaal kale oo asna waxaa jira wadamada gudahooda ka dilaacay asna. Maantay waddankan aan ku noolahay Ingiriiska, dadkii shacabka ahaa qorax wanaagsan baa soo baxday, hawada qurxoonatay, guryihiiba ka soo baxeen. Halkaa waxaa ka dhacay isku dhacyo boliiska iyo shacabka ah oo la rabo dadka in si qasaba guryaha loogu xareeyo, dadkuna ay diidan yihiin banaag usoo baxeen. Waxaa kaloo iyaduna isku dhacyadaas iyo dagaalaas ay ka dhaceen baa laleeyahay waddanka Jarmalka, magaalada Munchen, Berlin waxaa laleeyahay isku dhacyo fara badan, Hamburg isku dhacyo fara badan baa laga soo sheegayaa, oo shacabkii oo qoraxdaas iyo maalmo guryaha ku xiraa, maratay dhibaato gurina ay jirtay. Guryaha lagu xarisay waxay keentay waxaa loo yaqaano domestic violence-ka, hostage gefalt ay jarmalku yidhaahdaan. Macnaheedu waxay tahay odagii iyo habartii iyo dagaal baa ka dhex urtay, xaafadihii boliiskiiba mar walba maarata telefoonka kusoo dhacaya, hooyadii iyo magaranaysaa caawimaad weydiisanaysa booliiska inay kasoo gaaraan, odagiiyo magaranaysaa u gacan qaadaya. Marka domestic violence cirkaas isku shareeray, dadkii guryihii caruurta waa lagu hayn kari la-yahay, xaafadihii dhexdooda dagaal baa ka dhaco, caruurta qayladoodii guriba guriga ka koreeyey, waxaa la qaylada naga daaya iyo xaggeen geynaa kaga daynaa. Taasuna waxay noqotay caqabad kale oo hor leh oo haddii ilaahay ijtimaaci ah social unrest mataqaanaa ka dhex dhacday dadka mujtamaca reer Yurub, guud ahaana mushkiladaanu Yurub oo dhan bay taallaa iyo caalamka intiisa badanba. Waa tahay markaad eegtid marka marxaladda coronaviruska hadda uu ku socdo iyo qaab ahaan sida xaalku uu yahay, maxaa kuu muuqanaya? Waxaa ii muuqanaya Maxamedow xaalku inuu kasii dari doono. Waxaa la sheegayaa wadamadan dib baa loo wada dhigay xilligii xabsi guriga waa lasii dheereeyey. Waxaa muuqata wareysi ay maanta bixiyeen tiimka u hadla Ingiriiska, inkastoo prime ministerka uu xabsi guri ku jira isaguna una hadli karin, laakiin wasiire ayaa magaciisa ku hadla oo dadka u sharaxa hadba xaaladdu halkay marayso. Waxaa la saadaalinayaa bisha May dhammaadkeeda leeyahay ayaa laga yaabaa in xabsi gurigan xoogaa la khafiifiyo. Iyadana lama hubo Maxamedow, waxaase dhici kartaba inay muddo lix bilood arrintan socoto xaaladduna ay sii xumaato. Taasna waxay keenaysaa ma aha oo keli ah wadamada dhexdooda wadan kasta gudihiisa waxa ka taagan dagaal baa bilaaban doona, wadamada dhexdooda lagu dagaalamayo
agabka lagula dagaalamayo coronaviruska, sababtoo ah agabka la hayaa kuma filla shucuubtan ma garanaysaa. Midda kale waxaa kaloo ii muuqanaya meesha ay libaaxyadu isku haystaan, waa libaaxyada markaan leeyahay waxaa ka wada wadamada waaweyn murugyadani ay isku haystaan kuwa yarara, maxaad u malaynaysaa? Way baaba'ayaan xag dhaqaale. Waxaan maryahalna ka hadlaynaa annagu viruska dhibaatadu keenay kamaanaan eegin xagga caafimaadku, maan ka eegine weli ma aanaan eegin xagga magaraysa dhaqaale burburka uu keenay. Arrintaasna waxaan insha allah maalmaha soo socda inaan ka hadalno caqabadahaasi, mataqaana xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, burburka uu adduunyada ku keenay cudurkan aawada u yimid, iyo isqabqabsiga chiniiska iyo ka dhexeeya maraykanka oo ah cudurkan adigaa keenay maanaan keenay annagaa keenay, oo iyada lafteedu xaaladaasu meel xun oo halis oo hor leh ay gaartay. Maxamed, waa tahay maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada sida aadka ah cudurkan uu saameynta ugu yeeshay, maxaa taa sabab u ah? Maxamed, oo maraykanka saan la soconnaba nidaamka caafimaad ee maraykanka ka jiraa ma aha mid u dhigma ama ubaba dhowba nidaamka caafimaad ee yurub ka jira. Caafimaadka freega ee yurub lagu haysto ma laha maraykanku. Maraykanku caafimaadku waa private, niman baa iska haysta, lacag baana laga abuuraa, dhaqaala laga abuuraa caafimaadka. Qofka haddaanu iska bixin karin mashiinka lagu xirayo cidumo ku xiri mayso, marka insurance ma laho. Xoogaa dadkii Obama u sameeyey waxa la dhihi jiray Obama care, dadkaasa waxaa laga yaabaa inay xoogaa ka faa'iidaystaan, oo ah iyaguna wax yar marka loo eego tirakoobka guud ee Maraykanka, iyaguna wax yaroon badnayn ah. Marka Maraykanku waa waddanka waxaa la hubaa inuu noqon doono waddanka dadka ku dhinta ugu tirada badan, khaasatan dadka hoose ee garanaysa iska masaakiinta, iska xamaalatada ahaa, garab raratada ahaa, shaqala'aantu daashatay, dadkaas way baaba'ayaan. Haddaan magarataa ilaahay maarata usan u bixin fardi kale, runtiina nidaamka Ameerika ka jiraahay ma aha nidaam u hiiliya shacabke, waa nidaam u hiiliya boqolkiiba waxa dhammayn 15 oo ah dabaqada sare. Waa tahay markaad eegtid dhimashada waddanka Faransiisko kale oo la leeyahay, markii hore waxa ay ahayd aad ugu hooseysay Talyaaniga iyo Spain oo kale, hadda laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo uu hogaaminayo, maxaa taasna loo sababeeyey? Waxaa loo sababeynayaa taas horta kowo cudurkaani maxamedow qaabka uu dadka ugu dhacayo, mushkiladda ugu weyn oo la xallin kari la'yahay waa waxaan la garanaynin incubation periodka, waxa la yidhaahdo incubation periodka waxay tahay cudurku markuu qofka ku dhaco xilliga uu qarxi karo, inta uu qofkaasu haysanayo ilaa cudurka calaamadiisu ay soo baxaan lama garanayo. Markaa taas waxay keenaysaa dadka incubation periodka ku jira oo cudur sidaa ah qaybinayana sida maaragtay lagu xadibi lahaa, waayo qofkii isagoon qufacaynin, isagoon hindhisin, calaamadihii qandhada aan lahayn ayuu cudurkii sidaa isu haysta inuu caafimaad qabo aan ogeyn. Markaa kuwaasaana ugu daran Maraykanka marka waxaa laleeyahay meesha ugu sareysay hadda joogaan iyagu, wadamadan kalena way kusoo socotaa, waa sida la saadaalinayo. Balse waxay aniga ila tahay Maraykanka Maraykan yaan dhihin raallaha waxaa Faransiiska iyo Spainba cudurkaanu si xun buu ugu fiday. Haddaan dib ugu noqono Jarmalku sida uu u xalliyey, Jarmalku wuxuu ugaarsaday markii ugu horreysaba oo ugaarsi ku bilaabay dadka incubation periodka ku jira, dadka sidaha ah ee aan cudur kusoo bixin, dadka baaritaan baa lagu sameeyey. Maxamedow, mushkiladda kale ee ugu weyn ee wadamadan dhan haystaa waxay tahay qalab wax lagu baaro male, waxyaabaha lagu dagaalamaya ka mid tahay qalabka wax lagu baari lahaa in qof walba la baaro ma awoodaan. Ingiriiskuna ma awoodo, waddanka keliya oo laisleeya maantay arrintaas ayuu kasoo dhalaali karaan waa Jarmalka, waana sababta keentay Jarmalku inay geeriduna ku yar tahay, dadka xataa qabana ay soo tarayaano dadka ka duwoba ay aada u fara badan yihiin, maadaama uu qalab casriyo fiican haysto, maadaama isagu isbitaaladiisu ay sida ugu hagar baxayaan. Halkaana waxaa shaki badan baaba laga muujinaya hadda NHST, dadki warar baa laysla dhex maraya maaragtay laleeyahay qofka u taga kababa soo noqdaba, oo geeridu aada bay u fara badan tahay. Marka arrimahaas ayaa u soo dambayntii maxaad is leedahay arrintan? Maalmaha soo socda way iska bedeli kartaa maadaama madaxweynaha Maraykanka iyo siyaasiyiin kale oo hadlay oo wadamada caalamka ah ay sheegeen in xaaladu ay kasii dari karto wadamada qaarkood, geeriduna ay badan karto toddobaadyada soo socda. Maxamed, toddobaadyada soo socota
horta waxa weeye ilaahay ha nabadbaadiyo, ilaahayna ha na dhaafiyo. Maalmaha soo socda aad baa looga dayranaya, Maraykanka keliya maaha, Ingiriiska aad uga dayranaya, Jarmalku ka dayranaya. Waxaa la leeyahay waxa aad iyo aad maaragtay u baahan in aad iyo aad loo taxadaro waa saddexdan asbuuc hadda soo socda. Cudurku markuu saldhigto, cudurku hadda xawligiisii wuu soo gaaray Yurubtaan dhexe, laakiin horta markuu saldhigta ayaa laga baqayaa. Waxaa la baqayaa in geeridu aad iyo aad u badato, oo meesha hadda laleeyahay ku qof baa dhimatay ama 900 800 dhimatay laleeyahay, ay aad iyo aad uga sii badan doonto. Waxaas cajaa'ib le maxamedo oo isweydiin leh, dad badan ay isweydiinayaan war cudurkaani sababta ay Chinese-kuna u xakameeyeen. Oo waxaad maqlaysaa China maanta waxaa lagu leeyay 3 qof iyo 4 qof iyo 5 qof baa ku dhibata. Wadamadii reer galbeedka ahaa ee lalahaa caafimaadkooda fiican u xakameyn lahayn maxay tahay maxamedow? Arrintaas waxaa lagu macneynaya waa disibliig dadka maqalkooda. Dadkan reer galbeedku dadku ma maqlayaan awaabiirta. Maantana Ingiriiska waxaa la soo rogay sharuuc in qasab dadka lagu xareeyo, xoog baa lagu xareynayaa, weliba ganaax baa loogu darayaa. Kan la soo qabto intan la garaaxo, lacag garaaxa laga qaado, ayaa gurigana xoog lagu keenayaa, asagoo weliba laga yaaba in la garaacaba. Marka arrimahaasi way kasii dari doonaan maalmaha soo socda. Ilaahay ha nabadbaadiyo dadka Soomaalida ee Soomaaliyeed ee jooga mataqaana wadamadaana iyo wadankeeniba. Waxaan ugu baaqayaa inay is-araggana iska daayaan, bal maalmaha soo socda ahna xaafadaha lagu nagaado. Waxay kolle la cunaa waa u lahaystaa id kastaba hale kaadaane, bal laysku dayo waxaa la haysta in la tartiibsado aan guryahana laga bixin. Intaas tala ugu dar lahaa. Injineer Axmed Warsame Abdoon, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa alaba maanta. Maalmahan oo kale waxaan uga hadalnaa arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska, maadaama xaaladda taagan markaasi uu yahay cudurka coronaviruska iyo dhibaatadiisa, si dadku ay ula socdaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee cudurka iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa falanqaynayay oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray Injineer Axmed Warsame Abdoon oo ka faallooda arrimaha caalamka. Intaana ayaana barnaamijka kusoo gabagabeynayna. Inta barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.